ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka sameeyay howlgal qorsheysan oo milishaad gargixisada Al-Shabaab lagu baacsanayo howlgalka oo ay sameeyeen qaybta 27aad xoogga dalka iyo ururka 7aad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa waxay ka sameeyeen deegaanada buurka ama bareeyo warciiso qoor dheere dabagaab jiliyaale buula dheer qajafey buula ganaay iyo kuwa kale oo hoos yimaada deegaanka raagiceele iyo magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu burburinayay fariisimo argixisada al-shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe waxaana ciidanka ay burburiyeen goob maxkamad beenaad u ahayd nabadiidka iyo meel gabaad ay ka dhigan jireen kuna dhibaateyn jireen dadka shacabka ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka ayaa argixisada al-shabaab kaga dilay howlgalkaasi 13 milishaada sidoo kale waxay ka soo furteen hub iyo sanad kale oo ciidan iyaga oo nolosha ku qabtay qaar ka mid ah milishaadka argixisada al-shabaab kadib markii ay isku dayeen in ay ka hor yimaadaan ciidanka balse gebi ahaan meelihii ay ku dhuumanayeen ayay ciidanku cagta maryaana taliyaha qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto axmed maxamed tareedishe ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay howlgalka ciidanka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe saaray sida uraamadoobe guurkaama bareeye shameeto day labane sidaas darteed welina hawshu ma dhammaan cadowga waa la sii daba joogaa insha allah hawshuna waa socon doonta cadowga waxna waa laga qabtay waxna maxaanku yidhaahdaa waa la dilo waa dhinteen dad badan oo qabtay oo cadowga maxaanku yidhaahdaa sidiibay maxaanku yidhaahdaa soo dhiibay ayaa jiro la qabtay sidoo kale dad meesha ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ay ciidamadu ay dileen ayaa jiro oo maxaanku yidhaahdaa 18 ah الحمد لله وسيم دينا وعلى درس حبة إن شاء الله وعدي وكنت ورينها مجرمة إن شاء الله دي لأن ذا وعلى درس فينا يا يوجد هم دلك صومالي ولا دو إلى إيه كم هاد علمنا إذا ماذا دنب وشغوا نفسن لقب تغيب تطويراتنا سيبا قلوا دي قوتة قوتة سيدا عادي قوتة عفرات إذا ماذا دنب ولدها آدي آد كنوطة كلية آذان وهم هاد علمنا إن شاء الله ولفي عنا هنا لقبتين waana maasiin dowladahaas waxa ay inta kale yaan Soomaaliya iyo Mareykanka oo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayna hawshii nala qabteen waxaan rajaynaynaa inay horan loola sii wadi doonaan haddii Ilaahay iraado sidoo kale dowladdeenna iyo ciidamada taliyaha la xoogga taliyaha ciidanka dalka waa u mahadcelinaynaa maxaan ku ilaahay dhiirranaanta iyo maxaan ku ilaahay hore u socodka iyo maxaan ku ilaahay wacyigelinta iyo dhiirrigelinta ay mar walba ciidamadooda la garab taagan yihiin yoolkeenna waxa weeyaan inaan cadowga burburino oo aan ka saarno dalka iyagana waxaan leenahay isu soo dhiiba inta aadan dhibaato kale la kulmina waxaa diyaar la idin leeyahay idinkoo ka faa'iidaysanaya baaqi madaxweynaha isu soo dhiiba insha allah waa dhaqan celin iyo wanaag badanna waa kala kulmi doontaan shacabkiina sharafta leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intii ay howlgalka ku guda jireen waxa ay caawinayeen shacabka ku dhaqan deegaanada ay howlgalka ka sameynayeen.